كفتميني يا وحا يا شيخ الله يسلم صوبر قادم مركز وحيري وحيري جلب الصوبرية وحجري حبشيد مركز لدى على بيان كل نسكة كانوا يجي حبشيد ويجي عماي سارة مركز أنت وقصي وحيرني أنا وقعد زد أدان ساعدنا هاي حمايني جماعة وحيري ويجي مش بقولني اسمع إنك كانوا ملك دوشة مركز هبر جدير حروف ملك ما يجري صاحبه هدوية جرير كمسلا ويا لقى دقي قبل كار لقى دقي قبل كار لقدر وحيري واقر يا عين واقر أردين مركز وحوي معناه نب نري حوار ما حس تماجع سيا حلي يا ما أنت فيديو الله يصدر روح كلها هبر قدروا اللايف تي في كويس آخر زمان كي ما دع الربوط هاي مرك وحوي معناه نحاران تي بلايدي مجدي قدام بس كذي ميتت كاني نوا عقل ملان عقال ملان مضح ملان وحال دوني يعني واحد نسكت دايان وإله توابط كنا وحاران تني نسكت دايان حاران والقو ترنقاء والقو بابا وحاند مودا مارك تي يعني خط كيس كسي ساريان ودبات ضد ينف يدنا اول با اسكا بافينيا مركا وحال راه انت كادي ان انت عقل لين يادان ان دولك دولتك باخان سومالي عفيس ويديستان الى عفيس ويديستان واي واحد وغا تحقق حد بلادن كغشو الى الله سبحانه وتعالى كعفن كرا تان دهي قفكي اد كغشاي الى الله بك عفن كرا كو الى الله سبحانه وتعالى شروط بو خره وحال يقول مركا وري قفكي ادم بي كغشاي عفيس دي كدلبال وداي مركا انتي بوبين يا وخي بوبين تي وخي كو تغي وا كو تغي وحان كلي وحال راه ان انتي سورسدان بينتني وحان اسكا دايان haddan adey ma dhigi karaan haday hada dhahan waab gaale filada ka soo bax dad gaal ku waan nimankii xamar xamar ku haystay markii horta meel xun bay ka gaadhay laba dhagax dhaxood bay maanta habar geeyay arintay ka gashay albaabka kali oo furana waxa weeye albaab maslaha waayo taa xaqi amar ilaahay kalana ma wana qaan dad ba hada laba xasan sheeq macnaha een uu la rabay mar dhahan u kaasi taa nimankii kale galbudu isku haysteen waa lagu weey marka haddii dad caaqila leeyihiin saaroodka midugii galbiyadna leeshiyaan dhulka dawladda xamar ka baxaan wuxuu daa alfadaan afisawi diistan mid kale hadii ay ma aragtay koonfur galbeed si nabadgelyo ku degan yihiin ama ay si nabadgelyo ku joogan iyagoo isbaare iyo dil iyo dhac iyo kursi waxba keenin haddii u maleen maayo in ma aragtay lafta garan u dhigi ka taga meesha haddii dawladdiisa aaminaan maamulkiisa aaminaan ee bar saafka iyo gudoomiyaha gobolka iyo duqoo wuxuu soo magacaabay isagu ay la shaqeeyaan oo hadduu ay ku reesi walaalima ula shaqeeyaan oo aysan dabamartayn iyo midii dhabarka laga geliyo aysan ku samayn u maleyn maayo in maaragtay loo diidoo laga raafi haddii kale hadda say ku socdaan hadii oo intaan baa u dambeeyay iyo maaragtay galgaduud ma tagnaa iyo midigta koonfureed way laakiin Mareykanka anaga la dagaalanay dhahayn dalkana anaga difaacna sideenaba Itoobiyaanka xataa ayaan dhaweeyd waxay dhayn anaga saarnay oo Cabdibilayaal baan kaga hortagnay taangiyadooda waa ka erinay dhanka iyo mataban garoore walow maanta 10,000 oo askari ay soo galeen ee markaysay xuduudda iyagoo qalabaysan marka ma laga yaabo hadda macnaheedu habar gudir inay baxdo Itoobiyaanka ay naga celiso hadaan Soomaali nahay aan u sacbinno niyo nimankaasi dalmay daafacayna guriyooda bilqada ayaa sidii dawladda ay dhaceen bay difaaceen waayo waxay dawladdu go dagaalameen waxay ahayd inaan xisaab iman oo dhulka dawladda laga saarin haddii dad aqal leeyeen dadintaasi bilqaysteen waxay isteen in dhulka dawladda calaamadeeyaan oo ka guuraan oo maamul sameeyaan ayay ahay marka Mareykanka hadii tala xumay la dagaalameen waxa baabiye looguma horeeyba Mareykankaas ay la dagaalameen fiiri waxay u dhaqmeen nimankan sidii cunug yar oo 8 jir oo qor loo dhiibay $1 million muxuu sameeyay ugu galgalan hubkii waa eedeenayo qasnadii xamar rasaas marka loo furay khasaaradu maalinkaas uu bilowday marka waxay Cabdulaahi dawladdu la dagaalameen waxay dawlad kasta la dagaalamaan waan waxa hadda qeylinaya hadduu ilaa ku roo dhulkan dawladdan xuquuq ku haysan weeyaan taasina wax shaqeynaya ma aha marka maareeytay waa in sharciyo ogaansan oo riyadan beebenta ku nool yihiin ay iska daayaan Itoobiyaan xamar bay kula dagaalameen xamar maxay kula dagaalameen hadii waxa way dawladnimadii qaranka Soomaaliya ee la soo celiyay hub joogeen waa iyagu wax iska dhaadhiciyeen wadanka hadduu sanado Soomaali doonyaha ku dhamaato Soomaali ha qaxdo fiiri macnaha haba baado fiiri hataa macnaha inta dhalinyaro ee habar gidir ee ma taqaana xadka mexico lagu dilay ama ku dhintay ama silciyeen dhibaato xisaab ma lahaan qarnimada soomaaliyeed waxa waaye macnaha iyagu waa ugu weynaadaan laakiin soomaalida iyagoo kala qarnimada diidan waxaan waa baabiyeen dawladdan qabiil gooni soomaali uma lahaan waxaan waa danteena adduunyada ma jirto wadan dilaa dawladda marka waxyaabihii waxayna salaasi iyo meelilkii soomaalidu ku cayn jireen oo ahaa dadkani isu xukumi karaan dadkani waa xoolo dhaqato waa geel jir waa loo jir waa ari jir waxaa soo kala ayay dadkani ka dhabeeyeen marka maslaxadu waxay ugu jirtaa iyaga dhulka dawladda inay iskaga baxaan oo wixii ilaahay siiyay ay iimaansadaan waayahay adigu ma aaminsan tahay aqoontaada in Mareykanku iyagu ay jabiyeen yacni quwaddii Mareykanka Soomaaliya timaaday peacekeeping mission in habar gidir ay jabiyeen
oo ay maarkaysay macnaheey ka saareen wadanka Soomaaliya habar gidir kaligeed ma aaminsan tahay mise Soomaaliya oo dhan bar Soomaaliya oo dhan waa ahayd laakiin gariilaha bay taqaanay ogaanka iyaga lahaa waliba waxa way maaragtay general ID iyo intii la socotay baa xoogeedan lahaa oo macnaha uu tala galay laakiin Mareykan hadii askar baa laga dilay laakiin Mareykan lagu jibin meesha doorashadu isbedeshay madaxweyne Bush way la dagaalamay oo Republican ah dimuqraadi baa yimid kirintana oo aan doonayn inuu maaragtay haduu ku ruu yahay dagaalka sii wado dad badan buugaag badan baan akhriyay balaag ha u dhawn qoraaga qoray buugli dokumentiga uu filin ka sameeyay aan akhriyay dadka xisbiga dimuqraadiga ah la kulahaa in Mareykan lagu jabiyo meesha oo haduu ku ruu yahay saas oo kala marka habargidir macnaha Mareykan ku dilaan laakiin wax lagu faana ma aha de fiir im saabinka ay diyaaradda balaag u dhisoo riday inta soo riday imisa boqol oo habargidir saacada la dilay ma taqaanaa kumanaan boqol kumanaan shacab ah dhintay shan boqol oo dhin baa dhintay wax garadkoodii baa ku baabay waakii Mareykanku bamgareeyay marka haddii aad dad inta lay ka dhimanayaan at least waa inaad waddanka madaxweyne ka noqoto waa inaad dawladdi qabsato waa in maaragtay waddanka aad xukumi karto bilmintin hadda nimankii majeerteen oo kale gaar ahaan Cumar Maxamuud kan u badnaa markii Cabdulaahi soo raacay waxay yiraahdeen adeero meesha anaga nagu dhamayn saas maxaa saasa wuxuu yiri sharaf bay noo tahay inaynu dowladnimada Soomaalida soo celino i taageera madaxweynena anaa ka noqon haddaana madaxweynuhu ka noqon buu yiri ciidankiina soo ceshaday iyaguna saasa ku raacay marka waxaad moodaa habar gidan inay maaragtay maalkoodii iyo ragoodii iyo haduu ilaah ku ruun iyo xabuubkoodii waxgaradkoodii ay ku dhameeyeen waxaan macno lahaynba afartii bilood ee abga la dagaalameyna waa taqarinimada Soomaaliyeed baabisaan xawar baan joogay warshadii dhan wadanka shaqeynayay wax walba kala socday dowladda sideedii si aad rugu tagay hubkiiba yaalay oo ka ahayn damaay la qarxiyay marka waxa waaye iyaga nimcadii iyo dowladnimadii wixii looga tagay waa uga dartay waa baabisay iyagana waa isku baabiyeen waantana waa kan maaragtay maatidoodii ooyso waxa la waxay ka faa'iideen ma jirto oo ka ahayn bilaqi iyo xaaraan iyo maaragtay qarxis Sayid Cabdiraxmaan oo si ma arkaysay jiilasha 91-dii macnaha aan jirin ama aan dhalan hadda jooga ay wax kaaga faa'iide ay wax kaaga faa'iideystaan bal sawir naga sii 91-dii Maxamed Siyaad Barre 26-kii Juun markuu xamar waa laga saaray la hayay yacni sida xarumaha dawladda ay ahaayeen hadday tahay qaybaha militariga iyo hadday tahay qaybaha kale ee shacabka iyo qaybaha siyaasadda yacni dalka sawir iyo jidadka laamiyada maadaama aan barbardhig ku samayn karno magaalooyinka hadda qaar ee Afrika jira ee nabadda ah bal sawir bal dalka siduu ahaa Siyaad markuu ka tagay aadaro Siyaad Barre markuu magaalada Muqdisho ka tagay biyo xawr way socdeen anigu waxaan deganaa degmada Shangaani hotel Juba gadaashiisa xogaal weynna waan ahaa qoraana waan ahaa Ilaahay bay igu yiraahdeen been sheegeen asar baan tagay wax yar ka hor wax waaye xataa dhigu buug baan ka qoray yaro kooban laakiin meel aad ma aqaan waaye dagaalkii dambe ee abgalay abergid baa xulba baabiyay marka warshadii korontada ee korontadii xabarweyne ku taalay kaas Italiya gadaasheeda ayaa koronto siinaysa magaalada oo shaqeynaysa buug biyaha qasabadu caadigeeda ceelasha biyaha waa raangareynayeen haamihii shidaalku way buuxeen Siyaad Barre ka tagay dhowrii 20-ka beri ee socdeen odaygu dhowr madfac baa la tuuray oo magaalada lagu tuuray laakiin shacab badan laguma xasuuqin warsameyn dhowl baa la oran jiray waa la iskaga qoosli jiray cuqdad qabiil waxaan kuma jirin wadanku waa u shaqeynayay gaar ahaan waxaan u xusuustaa jidkii maam Khadija ka bix jiray nabi sugida Nuur Badar maalinkii la dilay aan waan taagnaa meesha maalinkii maaragtay safaaradii military attache Masar la oran jiray dugsiga xisaabaadka hortiisa lagu dilay halkaasuu ku dhintay geedihii yaraa jidka maaragtay jidka ma kalma karama intaas oo googo'ay ma ahna waddanku waddan nabadgelyo waa macnaha waxa waa aduun ay ku roon yahay waxa dhacday toddobaadkii ugu horeeyay meydadkiiba nuurad lagu shubay waa la xaaqay macnaha muddo ilaa 2 bilood ayaa dowladnimo la arkay laakiin waxaa la arkay markiiba waxaa yimid guutooyin beelaha wiyaa soo galay magaalada dad reer baadiyaha soo galay warshadii oo dhan baa la bilaqaystay anigu waxaan u joogay haamihii kaydka shidaalka oo maaragtay rag cismaacaata matalaya ay cagaafyo usoo qaateen oo haamihii shidaalka ay la baxeen waayo haamuhu silver bay ahaa waxa lagu talagalay waa warshadii Lipsoma shidaalka in waxa lagu talagalay aysan carradu cunin bayb qaali buu ahaa marka niyo nimanka wiyaaboor bay ku noqdeen wax alla wixii shaqeynaya oo dhan waa ay fiiqdeen maaragtay way soo saareen odaygii sayidkii la degeen muxuu sayidkan u kaaray bangiyada dhexe Soomaaliya lacag shilin ku taalay oo talyaanigu lahaa wixii oo dhan waa la diirtay waddan nabadgelyaha loo dhiibay waxay heli kareen keliya inay yiraahdaan hadday macnaha caqli iyo dowladnimo garanayaan war maatida daaroodka xamar joogaan maatida digli mariifle iyo dir iyo beelaha kale dhammaantood waddankeenu nahay madaxweynena ay magacaabaan markaas soomaalidu abaal bay ku qabtay waana
boqortooyo waxay helayeen aan ka toosan Soomaali ka digin way Soomaalidu way isku wada raacsanayeen in siyaad baray maareeyay dulmin sanayeen aad iyo aad siyaad baray wi kale ma saarin jabadii oo dhana saaray anigu waxaan marqaati maana caasimada caasimadii ha anigu waxaan marqaati kaaga ahay caasimadan macni u soo guureyna waxaan marqaati kaaga ahay in biyaha ay socdeen su'aaladan ku idiyo ee markayse traffic lightiska ma shaqeynayeen siyaad markuu dalka ka tagaayay oo macni diyaaradaha eraborka ama eraborada ma fadhiyeen mise diyaarada ma jirin eraborka fiisoona waxa fadhiyay ilaa 6 diyaaradood oo ciidanka xirka Soomaali laha oo qumaatu shaqeynay taana markaati ka waayo maalinkii shanaad baan fiisooni tagnay anagoo la soconay nimadii oo maareeyay ciidanka xirka aan jiray oo waxyaaba meesha uga haray ku jiray maareeyay markii wax la sameeyayna maareeyay ayagu dhalinyaro islaas kala goolisa waxaan ku jiray degad iskool bulsi lagay iyo meesha degada loon jiray marka diyaarad baan fadhiday diyaarada kale oo civilian diyaarada talyaan aniga walaal fadhiday airport waa u amirnaa waxa soo dhan markii damar waad ogtahay engine diyaaradii maareeyay ciidanka cirka adduunka ku roon iyo qoryo mushigaar ku xirta qaar kood waa diyaarado iska old model bay ahaayeen inta laga bixiyay jabhadii IDD waa wixii uu loon jiray gantaalka Abbaska loon jiray waxaan oo dhan waa hubkii qaranka oo la bilqaystay oo private laga dhigay marka gaadiidka dawladda oo kumanaana ayaa buuxay hay'adda qaxootiga waxa weeye ilaa 85 indhatare oo baa ayaa ku xiraa maareeyay wasaaradda gaashaaniga TM-yadii baa yaalay wax ka ambulaansi dandabiski baa shaqeynayay hadda meeshan dandabiski lagu leeyahay saddex gaari oo baawurtii matoorka ah ee maareeyay mashiinka ah ee dandabiska yaalay hadda waddanku waddan dhisan buu ahaayo maareeyay waddan sidiisi oo wadajirkii meesha xukumay dawladdiisii ay meesha ka baxeen marka masiibo loogama horreyn waxa weeye jabhadda weeye marka xamar soo gasheen dad maamul lama ahayn dad cid wata lama ahayn macnaha Soomaalidu kale macnaha SDM iyo SBM iyo SNM iyo waxaas oo dhan ka dagaalamaya hadda SDF oo markaas iyagu soo galay marka say tahay ba magaaladu magaalo caamiran bay ahay ka nabadgelyo badan hadda adduunka ku roon wax dhibaato ka jirin marka maalinkii odaygu tagay waxa weeye idaacaddu wax qabsaday in Cornell aad dooyo loon jiray oo sareebaar ah ay diid ba gadaal ka digi doonin jidka loo galay marka niyow waxa waaye macnaha NPL ku macnaha dad la xukumi kara waay ahaayeen haddana waa yihiin oo sida nimanka aan ugu doon ka maanta run baan u hadlaynaa macnaha dad ma aha macnaha anti bob iyo ku jiray iyo dhacyo ku jira intan xataa habargidii NPL-ka dhulka dawladda haysta waa intii habargidii ay isdilayeen sida odagan Muuse Suudi oo kale iyo saas oo kala marka wada nabadgelyo u ahaa safaaradii anigu meeshaan deganayn safaaradda Talyaaniga noo dhaweey safaaradda Ethiopia noo dhaweey oo marka Soomaali xiriir lahaayeen safaaradda Shiinaha waa ka yadoo la guurayay meelaha ku taalay ee wadan maareeyay caamiran oo tiknoolajiyadu markaa u bilaabatay oo bacad ka siidan baa jiray oo dad badan yiraahdaan oo degan Xasan Sheekh waa kamid dadkii bilaqaysay marka waxa waa macnaha wadan dhisan iyo nimankan heleen waana diirteen sidii maareeyay waxa la baasho diirto markay beer soo gasho haday cunto iska dambaxdo waxba ay ka dhici lahayn waxay sameysaa intay cuntay dabada ka siidaysa marka nimanku wadanku waa ku qayileen waa baabiyeen way si aan u kala fahamno dad waxa jira macni loo sheegay siyaad bare inuu gubay xamar iyo dalka si markayse macni aan u ogaano siyaad bare dalka wuxuu ka tagay miya iyada oo leerarka ay shaqeynayaan oo biyaha ay shaqeynayaan oo traffic lightiska ay shaqeynayaan diyaaradaha ay yaalaan dugsiga farsamada jarmalka uu nagu caawiyay kulli macni warshadihii dalka oo sidaas u camiran buu ka tagay Soomaan isaga baqaaradii hubko yaala ciidamada arimaha ku jira kaliya waxa la rabay miyaa in dawlad ay timaado haday jabhadu yimaadeen xukuumad ay ku dhawaaqaan nidaamkii kaliya uu sii shaqeeyo shacab ma qaxeen dibna ma dhicin miyaa mise siyaad baraba gubay xamar markuu ka baxayo hubkii oo dhan uu ku gubay goormu xamar goormay gubatay mise afar biloodkii gubatay siyaad baro markuu baxay kadib noo sheeg xamar aadan waa afar biloodkii baa gubay maxamed siyaad bare 2-3 madfac aanu ma aqaan xataa boqol ay dhamaayo warsameyn dhow loo jiro iska biiba ayaa magaalada ku dhacay warshadihii hal warshad oo siyaad bare gubay ma jirto bangiga dhexe uu shaqeynayay aniga dadkii waxaan waa ugu horeeyay ee magaalada ku socday xataa dad wadan iyo badan baa la soo dhalinyaraan ahaa laylaad jir baan ahaa waxaa dhacday hadduu ilaahay ku rooyay jidkii baa la xaaqay macnaha waa wiil wax garadka hadda u maleeyay dadka aniga wax ka joogaan laamiga dheeraay ma kala mukarraba la xanaaqay ayaa la xaaqay wadankii waxaa ma guban xataa wax kale iska daayaa beerka fiyaal looran jiray baa shaqeynayay matooradii baa daaraa marka niyow wax kasta baa shaqeynayeen
يسكون الذي قلب كبيالي مع ديدي بيالي وحبرشدي بعد ديارها إذا عدي بشغيني سي تيفي كفران كشغيني بابورتي لاليسكا أو عيدا كفر بلن بيالي رادي نقول شقماتي وشغيني معناها وضن كاس حل وحو وضيقي سياد برها القبي أو ماركتي بابي بكسيرسكا ما ديك دوينا مجرو دي بيئي كورنطا وحكا وين مجرو بيئي كورنطا دي وحكا لهم كايلو بتلفون كبير شغيني وحا شغيني ماري الشيشي ديانو كلاها اللي كاران تفوقي وذجير تفوقي حمر دونتون كريدي انتي حمر تب مقالي دي حيا شغي اللي انتا اي دي ماركتي نالكي ترافيقا شغيني نالكي وايو نالكا ترافيقو دي وقولي وحوو حوي كورنطادو كشغيا كورنطادو دي جيوكتر نالكي وجيوكا ماركا حبادي يقوم ريه اللغو بالله داد باوح بالله مقالة صغيرا اي ترافيقا كتو بيسا بارتان انا مرقاتيكا عرامدي شرعي كالهاجة يا جوغي دوكامدي واوين اوضم باللغو بالله أنا وحنو جوبي سرتي صفوي سرتي بوريسكا وشنجاني حمرونا ماشي كجران سلام حمرك تدايد وعمران وسيد وعمران أنت اللي جبيه بالغلق وباللعب مركني هو نوضي بسيار برا مارك تي تذكر خمسة دقايق على الدون يجي هنا إمام الله يمدنا أو يروح نسقاه كان وين حديم حل جاسي سياد مركو بحي ضلك سياد صدق ودي سيء هاي دولة شقيين إسا أو هنتي داسي النبات جلسة دنت إيمان الله هيد سيد عبد الرحمن هو حال هذا هاي سومالي ذا شنطة قارضة ما أنت أسوق حذي مسوق حذين نب كان الله مجلين ما يهبرتيد بكتاي أنا وراوش يعني وحواي دي بيلا نهوية هاين أي حمر قصنا لا يدول دي سومالي وجوه لا يدمار يدوي ولا خبر لا يدنا يو لكن دي وح مورياني نو كاري دجال كافر تبلاد لو كاري وحوي بيش هوي وي يعني وأنا وحافي عن إن مسؤولية ده عدو البقاطة ولو كسمر كي مسؤولية ده قاطة إلى درت لغاته ودين لغاته مصلحي ولا هذا البايمان كريم متجري. وين؟ مركا ورا حتى كور بامريكا نو جونا هذا نو إنتي نقول ده مي أيه الله سوسو قالوا حالي كور ما دي مجال ده مبتشو أيه الله يد مجال ده دارو أما نما كرساق لي قالوا أما ديج اللي ميرفلي أما بيل كلو دولا بيا الله كور ربا وحالي وحن كده عدي كمان دعين ملحوين عايز كتبو هسه هسه يجي عدو حتى ملحوين وهوية الله ودول سد حلا بيلان شوش وحكومة لا تنين يجا إنتي سارتان. يي بيري كان لو يدبو يرلان دي لو دويد وضعانو بيصنو لكن واحد مو دماركتي يعني ولا لا يوي ماركتي ان بالغدي اي وحي بوب اي بوبين وحان بايلا هذي اركين حارانتي يديقي دادكي وحي انتي اركين ان يكو اسقولين ايكو سقرامين ايكو واشين حقيقيا ان ايكو نقضين ماركتي سيدي بني اسرائيل كي يقو عدوان الشرعي مركي الهي حريي هدولا كورو دولكي لقي ديبك عابدي intee kala bartayno xamrka dilgan oo niki iyo burbur bilaabeen aakhirkeena ilaahay ku xukumay oo la yiri intii dibiga caabido dhan isweeda dila oo maaragtay taakeeyo ilaahay toobadiin ku aqbali kara marka niyo nimanku saas soo kale noqdeen waxa way macna waa aragnima laan ba qaaday waxa way dadnim xumo iyo hoggaan xumo qaaday dhibaato weyn ba qaaday afrikaana saan ku sheegay inuu caasimada caasimada ay ka shidan tahay hadda dowlad Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh UN to take meel kasto oo institution xalaal weeye oo adduunka aqoonsan yahay لكن الدميوتي كره حمر ملك بعصر دو تغوار وطو تجسته ملك اللي سكده هي ماشي صو كل شيء ريركيز وعسلة دو تغو وانو طو تجسته ودجال قالوا مركا لب كانوا نن يجا كيان كدي من المحاكم تبي أبورين كدي من الشباب بي أبورين مركا نيو حد مو دمارك تي دبعته دو بيش هوي وين دي بس كون لقطان وين ده هان ورسو مالي نو إلهي نحريس نو قريبي وينو شرفي إن ورسو مالي مرتي قريني مرتي عنا إيه مارك تي وردو حيان عن قري بلاين الصوماليز هو ينو مارك تاين حقه السينو لكن وضن كي وضن به هو يسان كل شيء أفرد جريبة هو وين يو كجيران واجيب كقوله كير مركل الله في رديك المرفلي داروتك يعني يدر تعطى مع مارك تي مع الأوض الكود مركل قدره مركل يجي ساسها وإله يقولنا بعي عاصمة دي أي واحد كينان إن عاصمة دي صومالي كل بهديلان دتك كجيران دعان دعان وأمر ريحان في اللي ذك صوبه وحجاب عن المناسبة ينعطى لكن كيني يضدني مدي أعرف في عنا مارك تي وهذه هي الضوية خصوصا هذه جرينا كوا الله ما أنت أنا فيري يعني كوا بالغدا كتير أيها أوليولة كردو ولا لقى صار هو هادو مارك تي يعني سلام مريحان اللوجين اللي بتتين كله يعني ندي اللي مرفلا هادو كيسين ده سواح سوقا أنا بابيين محكمة لكن عدل الحساب تمن أي حد يقولي سكايستان معناها وعي سيد عبد الرحمن أو هدي أنا أقول قلنا لنك عيدا ماذا مرك عيدا ماذا الصومالية سياد برمركو بحاي مكان التجين بسحر يود